وزير وزارة وحبار الشهد الصومالي لانو وهلية وزير كحقين كوزارة سيا قار كاميدا قاسم واحد يدا ايا نقاح ديقي دوك سيسرا ويالان دونات ديقان كقر يقل او كاترسان دقمدا فرويني وقارنتينا وحا حالك عسيكا اللي قار كاميدا وضياشا ايا وحكارتك ديقان كاسي وحاني وزارة وحبار الشهد وقم بهاد عليين نسمها دوك سيغاني او نقوني يكي وقوه الرييي لغا هرقليا دقمدا فرويني وحان هذا لدو دي كاميدا ها اير مركو كبحو دان النسيبكي قرابة دي سمقالة كسيي مو ياني انتك هلا وحويان نصيب درها كود عضا اما وحبر الشدو دا هوسو دا عضا اما ويوايانو دي بوصو نغضان قار بادانو اما كالكن دي بوقو قورس دا يور هيرا كوله او اما كمركا دور استي سكول كان ايد بانكا باحي كوله او حدا سيو ريستو او كوشيغ ينو ميلو سكن داريك كسي دكتو واي وحويان وي بادان تاي انا وكما ملاحان واحد مرخاتي كتيهين لابيه طوانكي سنة وقودن بيه انا نالكن كشغيين اني انا جاي معلمين تتيم كيلا شغيابا وحان ويما كانكو همينا إلا هير سكندرينا نسيو دي دونا عرورتا وحينو ماانتا نقاح ديگينا دوكسيهي ساري ديگمدا فرويني ووسيركو خير الله سيا ونو نقاح ديگي دونا ووسيركي اوغو هرييي إيو وسارة دي سوا ودا سعطا أما اقاسي مقود إلا وسيركو حيجين إلا هير قبل ووسيركي اوغو هرييي ديگمدا يمادا ورتدادك وحبرتي ومرايات وطنك هدي عينا وحبران عينا وحبران هدي وحمني الدنيا دو حورو مرتب تعليم تي وحبرش ما تنا هيرك المرجع وحويا وحبرش كيس تو دوحة هالك عسيك هاللي قار كم داقا اسم واحد يد وزارة داسي يقدوميها وحبرش دي قبل كمرد تشيح وحاني كود دير عدين اهمية دا وحبرش دو اللي دا هاي ارتدا كنو لديگان كني كبا قبدي وحة هالك عسيك هاد وزيرك وزارة وحبرش دي يسينيس كسومالي لان احمد محمد ديري التورنو waxaanu sheegay in dhamaan ubadka jamhuuriyadda Soomaaliland la wada gaarsiin doono dhismayaal ay wax ku bartaan maanta waxaan ku faraxsanahay inaynu halkan dhagax dhigno dugsiga sare ee Garyogol ee degsiimada Garyogol oo ah deegaanadii ugu magaca weynaa Soomaaliland taariikhdeedana qayb ka aha deegaamada 600 oo meelood ba Soomaaliland ayaa jira oo iskuul lahayn inta aad dugsi sare lahaynina dowe ka sii tara badan tahay marka waxa aynu hayna maadaama aanu ku filayn qaab waxaan sameynay aynu mudanta aynu kala siino waxa kamida koow meeshu inay tahay meel dad badan oo buuxin karaya 2.4% hadii laga dhiso way buuxisaa halkani waxa kale oo ku xigta inuu yahay deegaanka meel aan laga guurino oo nagaadiya dhaqato beerley tuulo tiina way buuxisaa waxa kale oo mudanta lagu kala reeba mar hadaan wax wada buuxiyeen jacayl inaan meel walba ka dhisno laakiin mar bayn baynu dhisnaa sanadkii dhawayto hay'adaha iyo dawladda iyo markay isu tageen bulshadu 406 dhismaynu dhisnay oo 400 iskuulayeen sanadkan waxaan rajaynayaa intii laagina dhisno ta muhiimka hadaba waxa weeye markay dadka deegaanka ka qayb qaataan waxayna kaga qayb qaadan karaan dhaqaale xoogooda dhulka ay bixinayaan xitaa wax kale oo soo dhaweynta dadka dhisaya baa ka qayba ee ka qayb qaadashada waxaan aanu halkan anigu fursada ka faa'iideysanaya Soomaaliland oo dhan u sheegayaa in community kasta kuwa aan xitaa wax ku biiri kari waayay wasaaradu way ku qasbantahay inuu dhiso oo dawaa waa mas'uuliyadeedii laakiin kala horreysiinta imbaka ayaa cid kasta oo wax ku biirisa oo dhaqaale ku soo biirisa ama xoogooda kaga qayb qaata wasaaraduna buddaantay siinaysa dadka bariga hore waxa in boosul ina gurigu joogaan in ka masuuliy intaas wasaaradii waaxdeedu kordhisay 7000 oo qof ayay sanadkan oo qura oo aan wax bar jirin bay wax barashada ku soo dartay oo wada dad waaweyn oo deeyada ka waaweyn dabeytana qaarna akhrisiyo qoraalka ayay u furtay dadan fursad u helin qaarna waxay u furtay xirfado ay hadhu ku shaqo tagaan maalintii waxa warbixintii ay nasiinaysay waxa ku jirtay inta qof ay xirfado bartay shaqo tagi halkana waxaan ka rajaynaynaa waa ino soo raacday maanta waxbarashada dugsiga sare oo kaliya inaanay ku koobnayn iyo dugsiga dhexe ee la dhigan jiray ay waxbarashada dadbanna way ku soo noqonaysaa cid kasta oo aan fursad u helin fursad bay siinaysaa ay gelinka dambe ku dhigtaan marka hadii dadka rag iyo dumarba u sheegi doontaan taa